halkani waa city waxaan ahay zekilof qodobada ugu door karno warka caawa waxaa ka mid noqon doona wasiirkii hore ee jubbaland oo soo dhiibay dowladda federaalka ee soomaaliya shirka wadatashiga qaranka soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda dalka iyo axmed madoobe oo sheegay in xilkii uu ku qaaday wasiirka amniga ee maanta isku soo dhiibay dowladda federaalka ee soomaaliya habeenkii labada gole ee baarlamaanka soomaaliya oo ku baaqay in madaxda ka dhimin shirka loogu hadlayo ayaha dalka in ay kasoo qayb galaan taliye xijaar oo ka hadlay burcad wuu sheegay in ay kusoo kordheen magaalada muqdisho caasimadda dalka madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo kormeeray xarunta dugsiga shaqaalaha rayidka ah ee galmudug damaashaad ayaa loogu tagaa xarunta xiisaha badan ee xintooyda warbixin ku aadan ayaan idinka haynaa maamulka cadaado iyo maamulka cadaado oo xafiis ka dhagax dhigay degmadaasi kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karan warkayga caaba ee u diyaar gadoowa mar kale kulan wanaagsan saaxiibyaal madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maalinta xilkii ka qaaday wasiirkii hore ee amniga jubbaland warbixintan cumar guuxayna soo dheereeyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii amniga dowlad goboleedkaasi cabdirashiid cabdinuur janan wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne axmed madoobe ayaa u qorneyd sidan ujeeddo xilka qaadis markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka jubbaland cutubkiisa afraad qodobkiisa 27aad farqadiisa saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dowlad goboleedka jubbaland markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland wuxuu xilka qaadis ku sameeyey mudane cabdirashiid xasan cabdinuur wasiirkii amniga dowlad goboleedka jubbaland wabillaahi towfiiq ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland warar kala duwan oo ka soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey wasiirka amniga ayaa waxa ay sheegayeen in wadahadallo uu u socdo dowladda soomaaliya iyo isaga iyadoona wasiirkii amniga jubbaland ee xilka qaadista lagu sameeyey cabdirashiid xasan cabdinuur janan uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah magaalada mandheera waxaana wararka kala duwan ee ka soo baxaya ay sheegayaan in wadahadallada garwadeen ay ka yihiin odayaal iyo xildhibaano dhexdhexaad u ah dowladda federaalka soomaaliya iyo wasiirka xilka laga qaaday ee janan janan ayaa soo galay dagaallo dhowr ah oo ka kala dhacay deegaanada dowlad goboleedka jubbaland kuwaasi oo ula galay ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa kale waxaana ugu dambeeyey dagaalkii maleeshiyaadka faraha badnaa looga qabtay kaasi oo ka dhacay magaalada beledxaabo ee gobolka gedo kadib weerar uu kaga soo qaaday magaalada mandheera ee gobolka waqooyi bari waddanka kenya janan oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in heer gebageba ah uu marayo wadahadallada u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo isaga lana filayo in waqti dhow ay soo dhammaadaan wararka qaarkood ayaa sheegaya in wasiirka amniga dowlad goboleedka jubbaland ee xilka laga qaaday laga dejin doono magaalada caasimadda ah ee muqdisho gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulli cusmaan aadan cadde halka wararka kalena ay sheegayaan in laga dejinayo magaalada beledxaabo ee gobolka gedo halkaas oo tiro dhowr jeer ah uu weeraro kala duwan ku qaaday cumar guux raadiyaha iyo tv-ga city jowhar mahadsaned cumar yuusuf dhinaca kalena maanta waxaa dowladda federaalk soomaaliya isku soo dhiibay wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan oo maanta xilka laga qaaday cabdirashiid janan oo heshiis la galay dowladda soomaaliya wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan ayaa heshiis la galay dowladda federaalk ee soomaaliya waxaana maanta oo isniin ah isaga iyo ciidamo uu watay soo gaareen magaalada beled xaawo wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan yuusuf cumar al cadaala ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socday dowladda oo isaga ka mid yahay ku soo dhaweeyeen magaalada beled xaabo ee gobolka gedo haddaba cabdirashiid janan ayaa markuu soo gaaray beled xaabo warbaahinta la hadlay hadaladiisani waxaa ka mid ahaa inta badan wasiir cadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan kusoo hadlay allaha barakeeyo waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan
cid kasta oo arintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ugu horeyso iyo shacabka soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan gudaha soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel, waxaan rabaa inaan rabada xaawo iyo dhammaan wadda soomaaliyeed ugu sheego. Go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga soomaaliyeed oo saddex arrimood iskugu darmatay oo ilaahay laga magan karo oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aan qaadan karin, aan u laqno wax kasta oo aan ku faraxsanayna isku gelino aan qaadano inaan ku faraxsanaano si shacabkay ugu faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo ilaahay ka muuqato. Biidnillaahi tacaala, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha allahu colaadii gobolkan gada ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan gudaha ummadda soomaaliyeed ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka degana ugu helino, sababtoo ah soomaaliya dad gudbaysan muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid urdun ah oo tilaabo qaada oo u baahan in la wanaageeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummadda soomaaliyeed inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka ama shariifka socda ay arkayseen inay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shaksiyan qaybta aan dhibka ummadda soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraa looga ahaa inaan ka qaado. waxaana qaadanaynaa insha raxmaan shacabkayga waa shacab nabadeed, gawr ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab ree Jubbaland. waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laysku khilaafsanay. Kaasi waa Cabdirashiid Jaran oo ka hadlay markii uu soo gaaray magaalada Balad-xaabe. Haweenka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay codsadeen madaxda ka dhiman shirka maalintii saddexaad ka dhacaya magaalada Muqdisho in ay kasoo mid noqdaan. warbixintan sagal simin hayno sii dheereyso. Haweenka Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa baax ka soo saaray shirka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, una soconaya madaxda qaranka iyo kuwa maamulada dalka qaarkood. Haweenka ayaa sheegay in madaxda ka dhiman shirka ay ka qayb galaan maadaama ay qayb ka yihiin dadka uu gacantooda ku jiro masiirka dalka. Han madaxda meesha fadhido, hana dhegaystaan. Mideeda kalena waxaan rabnaa inay albaabada u furaan haweenka, ayaga guddihii soo samaysanayo, ayaga kusoo darsanayo, reerkiga meesha ka sheegana khudbada intaadan bilaabina haweenka Soomaaliyeed hala wado. Waxay idiin sheegayaan meesha aan soo marna iyo meesha aan u socono haddaad moogtihiin waay. Haddaadan moogeyni markii aad naga qaadaysay waa istaagaysay, idinka inaad isheshiistiin waa ogahay, markaa shirintu isku tigtiin waa isshumisiin, waa isalaantaan. Laakiin waxaan ku dirsan waa dangaar, dangaar maanta wax ka dambeysa ma soconayso. Ilaahay subxaana qaadir abshir. Waxaan ka rabnaa laba maamul goboleedoo banaanku istaageen laaliiso kama yeelen, maxay guryahooda uga soo tageen? Midna Jubbaland muxooga imaaday, midna Puntland muxooga imaaday. Hadduu ka shaqaynaynin dhibaatada Soomaaliya, hadduu ka shaqaynaynin oo uu soo dabaalin dadaa dhammaanayo abaaraa socoto, waxaa socoto xanuun. Corona virus ayaan ka cararaynaa, ayaga maan ka cararayna mas corona virusan ka cararaynaa, ayaga maan ka gabanayna mas corona virusan ka gabanaynaa. Ma yeelayno inaan cudurka ay nagu beereen corona virus ayagaa ka daran, waa inay shirka ka qayb galaan. Waxay baaq u dirayaan dowladda iyo maamul goboleedyada in ay ansixiyaan sharcigii, in ay ogolaadaan doorashada, in doorasho la aado ayay haweenka Soomaaliyeed baaq u dirayaan. waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed maanta waxay rabaan nabad. meel aan nabad lahaynna nolol ma jirto. haweenku ma rabaan inay barakacaan. dhibka hadduu soo saaido waxaa imaanayaa nabad la'aan. bulshooyinkaas dowlad goboleedyada Puntland, madaxweyneyaashooda iyo Jubbaland waxay ka ahaayeen howlihii lasoo maray goobjoog, gaar ahaan heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar lagu kala saxeeyay dadka Soomaaliya oo gacantooda ay ku qoreen arrimahaasi oo dhan. maanta waxay isugu soo biyoshubatay in iyagoo jooga magaalada caasimadda Soomaaliya aysan shirkii loogu talagalay inay ka qayb galaan ay ka biyadiideen. arrintaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan uga xumaanay, wayna damqisay, waayo
wax lay suudida maanta ee dalka Soomaaliya ka dhici kara ma jiraa waayo dalku waa naga dhaxeeya dawladnimadu waa naga dhaxeysa sagal siman raadiyo iyo telefishinka city jawhar shirka wada tashiga qaranka Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka dhacay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay kulanka iyo waxa lagu hadlay shirkii ka dhacay efesiyoon ee lagu hadlay arrimaha doorashooyinka bismillaahir rahmaanir rahiim maanta oo maalin arbaca bisha maar sano waa 2022 waxa aynu ku jirnaa oo maanta halkan u joognaa shirkii madasha wada tashiga qaran oo ka socota taliska ciidanka cirka ee efesiyooni magaalada Muqdisho shirka madasha madaxda wada tashiga qaranka oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu galay maalintii saddexaad wuxuu soo bilaabmay isniin talaado iyo maanta arbaca waanu sii soconayaa shirku maalmaha soo socda shirka oo ay maanta ka soo wada qayb galeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble madaxweynayaasha maamul goboleedyada galmudug koonfur galbeed hirshabeelle gobolka banaadir dhammaantood wuxuu ku furmay oo ku sii socday jawi aad iyo aad u wanaagsan madaxdu waxay ka wada hadleen si ambaqaadista arrimihii shalay ay soo bandhigeen guddida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyey shirkii baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay aad bay arrimaha uga doodeen madaxdu maanta waxaana ay ku ballameen in beritana halkaa laga sii ambaqaado waxaa maanta iyaguna joogay guddiga amniga qaranka taliyaasha booliska laakiin warbixintoodii waxay u dhacday berito oo maanta lama dhegeysan sababta waxaa lagaga mashquulay howlihii kale ee siyaasadda iyagoo aad u muhiim ahayd hawsha amnigu sida aanu shalay sheegnay shirku sida aan idiin sheegay waa maalintii saddexaad waanu sii socon doonaa halkaas aanu kasii socon doonaa waxa ugu baaqayaan madaxdu shirkuna ugu baaqaya madasha wada tashiga qaranku madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland inay ku soo qayb galaan dhanka kale madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeeray guddiga rayidka shaqaalaha bulshada ee Galmudug warbixintan Abu Koreere ha inoo soo koobo madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo kormeer kadis ah ku tagay xarunta hay'adda shaqaalaha rayidka Galmudug lana kulmay gudoonka guddiga shaqaalaha kusimaha madaxweynaha ahna madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Cali Daahir Ciid ayaa kormeer howleed ku tagay xarunta hay'adda shaqaalaha rayidka Galmudug oo ka mid ah hay'adaha madaxa banaan waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Galmudug Marwo Aamin Sheikh Maxamed oo warbixin dheer ka siisay waxqabadka hay'adda hanaanka shaqada iyo shaqaalaysiinta madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa xarunta guddiga shaqaalaha rayidka inay indheeyay dhammaan waaxyaha iyo qaybaha ay ka kooban tahay waxa uuna la kulmay howlwadeenada isagoona bogaadiyey adeega ay u hayaan bulshada kormeerkan kadiska ah ee madaxweynaha ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa dardargelinta howlaha dowladda iyo kuurgalka sida ay u socdaan howlmaalmeedka hay-adaha madaxa bannaan ee xukuumadda Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Jowhar mahadsanid Abuukar damaashaad ayaa loogu tagaa xarunta xambaarsan xiisaha ee loo yaqaan xiintooyda warbixin ayaa waxaa loogu soo diyaariyey wariyaheena Cumar Yuusuf xiintooyda Jowhar waa biyomareen ku dhex yaalla marin biyoodka wabiga Shabeelle ee Jowhar waxaana xiintooy loogu bixiyay dhabaqa ay sameeyaan biyaha maraya halka dhirta ku agtaalla oo marka ay isbiirsadaan biyaha dhabaqa xiinka ay ugu yeereen reer Jowhar dureerka iyo qulqulka biyaha marka ay xiintooyda ka soo horayaan indhahaaga marba kama leexin kartid oo jaleecsaba kuguma soo dhacayso waayo waa kuwa qurux xambaarsan oo indhaha aadan marnaba ka jooji karayn inta badan xiintooydan ma aha mid muuqata
وحانا اي كسو موقتا او كليا مركا او وبيغا بيها يريو سند كيبا مر وحانا سيما للا احين تويدان اي مادا دالن يرو رق يو دومر اسو وجرا كوباسي او كدباشا كندماشا دا مركا اي سيدا نغطو حين تويدا مركا اي بنان كتمادو دالن يرادا قار مركا اي دباشا كي مادان waxa ay sidii kaloonka ay dhex jiiftaan biyahan oo aad u qabo dhir badanina ay ku geedaansan tahay waxaadna moodaa marka aad u sii fiirsato taliyaan Rome jooga oo ku dhex jira mid ka mid ah waaskooyinka ugu caansan Roma dhalinyarada qaar xiintooyada horteed yaani marinbiyoodka wabiga shabelle ee jawhar ayay ku dhex ciyaaraan kubada cagta iyo ciyaaro kale oo ay daneenayaan reer Jowharka koox koox ayaa la isugu balansadaa halkan waxaa lagu ciyaaraa ciyaar xiisad gooni ah u leh dhalinyaradan kuwaasi oo marna baasta banooniga marna galabiyaha marka ay daalaan dareen farxadeed oo aan la qiyaasi karin ayaadna ka dheehan kartaa wajigooda asal ahaan biyahan waxay ka yimaadaan buuraleyda Itoobiya waxay ku soo hooraan gobolada uu maro wabiga Shabeelle ee Soomaaliya dalka Soomaaliya waxa mara laba wabi oo kala ah wabiga Jubba iyo wabiga Shabeelle waxayna ka yimaadaan dalka Itoobiya waxa ugu dheer wabiga Shabeelle oo dhererkiisu yahay 1500 km waxaase ugu weyn yaani balaaran uguna biyaha badan wabiga Jubba oo dhererkiisu yahay 800 km Umar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jowhar talii xijaar ayaa ka warmay burcad la sheegay in ay dadka ka dhacan moobeelada gudaha magaalada Muqdisho taliyaha ayaa maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga lagu soo qabtay 3 ruux oo burcad ahaa isla markaana xilliga la qabanayay ay dadka dhacayeen moobeelo aha habeenkii iyo maalintii mararka qaarkood wadooyinka dadka ku dhacaya waxaan jeclaan lahaa in qaybta guud oo shalay qabata ilaa in ka badan 3 qofood oo lagu qabtay iyagoo mataqaana moobeelada dadka dhacaya iyo waxyaabaha noocaas ah iyagoo kaashanaya degmooyinka iyo ciidamada kale amniga iyo waaxyaha kala duwan in gacanta lagu dhigo oo la soo qabto muxuu ahaa dadkaas tuugada bilaabay ee qaab cusub oo marba taktiig cusub ama nooc cusub ay la soo baxayaan laakiin insha allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay gacan bir inaanu ku qaadan doono labada maalmood oo soo socdana intaanu qabannay oo meediyaha horkeenno oo meediyaha ay arkaan inta qofood iyo nin waliba wuxuu sameynayay intaa waxaa dheer cadowga ummaddan la dariraya muxuu ahaa meel walba u taagan qaraxyada wada naftooda inaanu idinla wadaagno qaybo badan oo ka mid ahaa oo aanu gacanta ku soo dhignay oo idiin soo gudbin doono xafiiska muxuu ahaa warbaahinta ee booliska Soomaaliyeed 3 maalmood 4 maalmood oo soo socota intaasaan rabay inaanu muxuu ahaa idinla wadaago ugu dambeyn daawadayaal dhageystayaal maamulka cadaado ayaa dhagax dhigay xarun ay ugu tagalgalay in ay xafiis ka dhistaan degmadaasi warbixintan Abuukar Cayne soo koobo waa xarun ay ku shaqeyn doonaan maamulka xaafadda Waaberi ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud dhismaha xaruntan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Cadaado iyo hay'adda ICRC Maxamed Cabdi Xuseen oo ah madaxa mashruucan ayaa ka hadlay in dhismahani uu yahay codsi ka yimid maamulka degmada iyo kuwa xaafadaha degmada waxaan halkan maanta iskugu nimid inaan dhagax dhig ka sameyno xarunta bulshada ee xaafadda Waaberi ee degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug taasoo maaragtay loogu talagalay inay bulshadu ay maaragtay howlahooda oo maaragtay maalmaha inay ku qabsadaan xagga shirarka iyo hadday ka qaybgalayaan tababaro ama maaragtay ay rabaan inay danahooda khaaska ay ugu wada hadlaan mashruucan xaruntan bulshada waxay ka mid tahay mashruucii muddada dheer socday ee ay fulinaysay ARC waxyaalaha ugu muhiimsan aan xaruntan ugu danleenahay waxay tahay
inay dadku u noqoto maaragtay wax qabad sidoo kale waxay ku jirtay baahiyaha dadku ay soo dalbadeen Abdullahi Abdirahmaan Xuseen Tootole ayaa sheegay in dhismahani uu yahay mid loogu gol leeyahay si aan baaxadida howlaha dawladnimo waxaana uu u mahadceliyay hay'adda dhismahani ka garabsiineysa ee ICRC mashruucan loogu dhisay xaafadda meeshii ay ku shaqeyn lahaayeen oo shirarka ku qabsan lahaayeen oo howlamaleedka ku qabsan lahaayeen aad iyo aad hay'adda ICRC uga mahadcelinaynaa horana deegaanka wax badan uga qabatay mashruucadii laakiin loogu talagalay kamid ah mashruucan oo xaafaduhu ay sheegteen xaafadu waxay sheegtay waaberi mashruuc markii hore meesha suuq way sheegtay laakiin suuqii dhulkan ugu ku habboonaa waayay xaafadu ay heshay waxa saas waxa loo soo bedelay in loo dhiso meeshan oo xaafada u noqonaysa meeshii oo xafiisyada u noqonaysa waxaan leenahay aad aad iyo aad umahadsan tihiin waxaan leeyahay ARC wixii aan ku balanay qaybna waa fulisay qaybna waa in ku dhiman tahay waliba sidaan waa la in kaga hanweynaa waxaan leenahay soo dhaqsada soo degdega marabna mashruuc inuu dhamaado iyadoo afarta xaafadood ka wada faa'iideysan oo xaafadii qayb qadsan tahay inuu mashruucan gaban noqdo marabno hadda awal bakiina hore loogu soo dhisay haddana waa beri cadaadu waxa ay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedka galmudug ee xilligan ka socdaan dib u dhiska xarumaha danta guud ee dhismaheedu iska kaashanayaan maamulka degmada bulshada deegaanka iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimaha horumarinta deegaanka abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyaha iyo tv ga city magaalada jowhar mahadsanid abuukar warki aad kala socoteen warbaahinta city waa geeta warka waxaa soo diyaariyay cumar yuusuf halkan waxaa idin kala socodsiin anigoo azekilof kaamirada iyo farsamadu waa yuusuf abubakar ibraahim intaan ku kulmi doono warkan kiisiga nabadgelyo